kala fadhigii labaad kulankiisii 2020-aad ayaa maanta xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya waxay ku yeesheen xaruntooda magaalada Muqdisho. Kulanka waxaa shir gudoominayay gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdullaahi. Waxaana kulanka soo xadiray 29 mudane oo ka tirsan xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Ajendaha kuwaad ayaa ku saabsanaa miisaaniyadda 2018-ka oo ay ku hawlgelayso dowladda Soomaaliya. Weerarka shalay Muqdisho loogu geystay gurigiisa Senator Cabdi Xasan Cawaale qaybdiid iyo sidoo kale arinta balad xawo oo derbiyoon halkaasi ay ka dhisanayso dowladda Kenya. Ugu horeyn kulanka waxaa ka hadlay gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdullaahi oo xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka u soo jeediyay codsi ka yimid madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya oo ku saabsanaa in miisaaniyadda hadii aysan maanta ansixinin xubnaha aqalka sare ee waddanka Soomaaliya miisaaniyad uusan yeelan doonin, isla markaana ay ka aqbaleen codsi ka yimid madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya xubnaha aqalka sare ee codsigu u jeediyay xubnaha aqalka sare ee gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Waxaa sidaas si gacantaag ay ku meel mariyeen xubnaha aqalka sare ee miisaaniyadda 2018-ka. Sida uu natiijada ugu dambeyntii uu ku dhawaaqay gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdullaahi. Waxa uu qoray 26 wax diiday male waxa ka aamusay 3 aad iyo aad baad mahadsantii. Dhinaca kale kulanka qaybtiisa labaad waxaa shir gudoominayay gudoomiyaha ku-xigeenka koowaad ee xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Abshir Buqaari, iyadoona xildhibaanada qaar ay ka hadleen weerarka shalay Muqdisho loogu geystay Senator Cabdi Xasan Cawaale qaybdiid, isla markaana waxay tilmaameen in si weyn ay u xun yihiin isla markaana ay cambaareynayaan. Waxayna ka dalbadeen wasiirka amniga, wasiirka difaaca iyo taliyaasha ciidamada xoogga dalka inay hor yimaadaan xubnaha aqalka sare si su'aalo loogu weydiiyo sababta keentay in weerar lagu qaado Senator Cabdi Xasan Cawaale qaybdiid. Waxaan u maleynayaa maalma waxaan ajendu yahay wixii ka dhacay muxuu ahaa guriga Senator Cabdi Xasan Cawaale shalay wixii ka dhacay. Dhacdadaasu runtii shalay kaliya ma dhicin. Waxaan la socotaan 17-kiina dhacdo kala dhacday. Muxuu ahaa wasiirka amniga ku diray in loo yeero muxuu ahaa wasiirka garsoorka inaan arrintan wax la iska weydiiyo si kalsooni loo helo. Wasiirada aqalka sare dhibac bay ka saaran tahay. Sababtu waxa weeye ninka la soo weeraray waa Senator aqalka sare, marka waa inaynu aan noqonaa inaan arrintaas aan ka harin oo aan daba taagnaano ilaa meesha ay ku biyoshubato. Marka dadka dad baa ka dambeeya waa silsilad dheer, waa inay dowladdu silsiladaa dheer la dabagalaa. Kulligeen waa inoo nabad way noo fiican tahay, waan ku wada noolahay. Kabaxaya waa innaga owlaadeenna wax walba. Marka runtaha laga hadla taliyaha xoogga dalka ha la waraysto siduu senataradii horeeya la keenayna halana la keeno wasiirka amniga, wasiirka gaashaandhigga, dadka amniga ku saabsan. Waxaan aad ugu xunnahay shalay dhacdadii ku dhacday Senator Cabdi Qaybdiid oo ahayd tan aanan ku fiicnayn dadka mas-uuliyiinta ah, taasoo sabab u ah kala amar qaadasho la'aanta iyo kala dameer la'aanta ka jirta ciidamada gudahooda. Waxaan leenahay arrintaas in la baaro si degdeg ah. Cabdiraxmaan Waaberi, Som News, Muqdisho.